muddo bil ah ayaa laga joogay 6dii bishii 2aad 2023kii xilligii kooxaha Huwan ah oo isugu jira argagixiso iyo cadaw kale ay duulaan ay ku jabeen ku soo qaadeen arada laascaanood ee gobolka Soola kuwaas oo yoolkooda ugu weyni ahaa in ay nac iyo naxli kala dhigaan shacabka gobolka Sool iyo dawladda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo bulshadeedu ay tahay ul iyo dirkeed waxaana looga dan lahaa colaadda cadwo ka aloosay magaalada Laascaanood in la burburiyo horumarka iyo heerka nololeed ee magaaladu ay gaadhay 15 sanadood ee u dambeeyay ee ay Jamhuuriyadda Soomaaliland ay dib u dhiska ka waday gobolka Soola iyada oo amniga iyo xasiloonida ay fure u noqdeen in ay afar laab fido magaaladu isla markaasina ay ka onkamaan jaamacado ay ka aflaxeen ubaxa iyo daayarta magaalada Laascaanood yaa ku soo duulay Laascaanood dagaalkii qorshihiisa ay soo aliftay Al-Shabaab ee ka dhacay Laascaanood waxa hormuud u ahaa hurin dagaal yahan ah oo uu amir u yahay Cabdi Madobe kaas oo safka hore kaga jira xubnaha halista ah ee Al-Shabaab waxa kale oo laamaha amaanka laga soo xigtay in xubnaha kooxaha xaq jirka ah ay ugu cadcad yihiin Mawlid Nylon, Maxamed Ayaanle, Farxaan Maxamed Jaamac iyo Maxamed Askar halka xogahaasi ay xaqiijinayaan in kooxahaasi laga dilay dagaalka Laascaanood nin la oran jiray Goorgaab ayaan darada dhacday waxa ay noqotay in Cabdi Madobe oo adeegsanaya wajiga qabiil uu ku guuleystay in uu xil horeba la wareego hoggaanka dagaalka kooxda SSC maxadiisina iyo meydkiina iyo waxa weeye maaragtay dunida maaragtay kala korontay waxa weeye waa mid aan idin laba jabaari doono haddii la yiraahdo intaa kadib waxaan baaq u dirayaa dagaalka Laascaanood waxa la diwaan geliyay in saraakiil ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay rasaas iyo daawooyin u soo direen huwanta dagaalka kula jirta Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan joogaa gobolka Sool gaar ahaan degmada Laascaanood ee magacaygu waa garaad jaamac Ciise Xirsi waxaanu meeshan keenay gurmad ciidan iyo saanad gurmadkaasoo aan ugu heelinayno walaalaha iyaga reer SSC oo laga gargool gardarrada iyo sida bareerka ah oo gardarrada ah oo aan sharciyada Islaamka iyo qawaaniinta caalamiga ah midna ogoleyn waxaana magaalada Laascaanood ka soo muuqday taliyihii hore ee ciidanka booliska ee Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ay weheliyaan taliyihii hore ee ciidanka badda ee Soomaaliya iyo tiro saraakiil ah oo ka mid ahaa ciidamadii lagu soo tababaray Eritrea oo qaarkood dabka lagu saaray Laascaanood maamulka Puntland ayaa dhinacooda u yareysan dagaalka Laascaanood Assalamu alaykum soo dhawaada halkan waa magaalada Laascaano waxa hadda soo gaaray waa ciidankii kasoo kicitimay magaalada Boosaaso inkastoo oo ay farta dhexda ka qaniineen culadaasi oo ay ka qayb galeen dowlad ahaan iyo rasaas ahaanba waxaana Laascaanood ku sugan tignikada iyo ciidamada BSF iyo kuwa badda ee maamulka Garoowe waxa kale oo la xaqiijiyay in Puntland iyo dawladda Soomaaliya ay dhumaasho dhabar ka muuqdo ay kaga qayb qaadanayaan dagaalka ka socda Laascaanood waxa xilligan beesha caalamku ay ku baraarugtay halista kooxaha ay amaanka mandaqada ku yeelan karaan unugyada argagixisada ah ee doonaya inay ku tartamaan magaalada Laascaanood taasi oo aanay marnaba Soomaaliland iyo caalamkuba aqbali doonin waxaa dagaalka huwanta iyo cadawga ay soo qaadeen u mideeyay shacabka Soomaaliland oo dareen isku mid ah ku garab istaagay ciidamada qaranka oo naafeeyay kooxii ku soo duulay Laascaanood